Hey, salaam alaykum. Khairi barwaqan nirchini wa fathia absie. And waxan doonay inaan idin la wadaago sawirro cusub oo xalay igu soo baxay. Incredible. Incredible. Xalay tuwan seexan waay boholiyo hor laba ay galay wadankii baan u boholiyoobay. Wallahi xalay ka hor homesick waxa la yiraahday boholiyo igu ma dhicin. Marka sawirradii baan doonay inaan idin la wadaago and guess what? Waxay igu abuureen marka inspiration ila marka wax qurux badan aragtid ba and heesihii Soomaaliyeed oo metelayaba kugu soo dhacay. Qaar waxay igu soo rideen and heestii daalo ee maandeeq iyo qofkii la qaadi jiray waa dhaawey. Ee oran jirtay sidii webe turturayo labadii saddamood doogii ka soo baxay. Dacallada isdhaafeen laamaha dushoodanaa shimbiruhu ku loolaan dayr samaato dadku nabad ku wadaayaan duyaduna foofto ku dareerte hawdkii. Bergan yaraynaan miiga tagi jirnay waxaan xusuustaa beri aroos baan tegay oo dee galbiskii iyo fardihii iyo weliba xeerab tegay dhankooda nugaal iyo sool iyo sanaag iyo eryooyinka marka fishinkaas ay usoo dhacay xal ito markaan sawirada arkay and I wanna go. Thank you.